xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togba Jaale Cabdilaahi Xasan Soomaale oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV ayaa waxa uu markii horeysa uu ka hadlay xogayuhu wadooyin dhowr oo dowladda hoose ee degmada Togba Jaale dayactir iyo buuxbuuxin ay ku sameysay. Wadooyinkan ayaa ku yaala faras magaalaha iyo weliba wadooyinka u baxa xaafadaha galbeedka. Wadooyinkan ay dayactirka ku sameysay dowladda hoose ee degmada Togba Jaale ayaa waxyeelo ay soo gaarsiiyeen roobabkii dhowaan ka da'ay gudaha degmada Togba Jaale, kuwaasoo gaadiidka iyo dadka shacabka waa dhib ku qabeen, balse laakiin maanta ay buuxbuuxiyeen isla markaasina dayactir ay ku sameeyeen. Maamulka dowladda hoose ee degmada Togba Jaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togba Jaale Cabdilaahi Xasan Soomaale oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: kolley, sida caadada ah, kolley waa maalmaha horumarinta degmada. Anuu qoondaynay bay ka mid tahay Khamiistu, hadday tahay xagga fayadhowrka iyo horumarinta nadaafadda iyo barnaamijyadii la halmaala. Hase yeeshee maanta waxaa noo suura galay oo qorshahayaga ahaa inaanu xilligii roobka meelihii xurfadaha noqday ee wadooyinkii aanu samaynay dhulkii taayirku goday ee biyuhu fadhiisteen ayaa waxaanu buuxbuuxinaynay oo cag iska rogada ayaanu ku buuxbuuxinaynay oo ciid soo dhigaysa cagaftuna way isku simaysay, gaar ahaan wadada daba marta xabaalaha oo biyuhu markii wadada ah soo ciid badan kolkaanu dhignay annagoon giriir dhabtii iyo rugleydii aanan marinin ay biyihii iyo raxmadu dacday ciid badanina goysay, dabeedna wadadaasoo gawaaridu ku dhib qabtay ayaa shaaka wax noo suura gashay inaan toban low dhigno, deedna aanu wadada sideedii ku soo celinno oo habsami socodkii gaadiidka iyo wadada hagaajinteedii baanu suura gelinno. Wadooyinka wadada xudhalbowlaha waa magaalada, kuwa galbeed kaga soo dhaca meelaha laamida ay kaga soo dhacaan oo biyo fadhiisteen oo dhan waxaan dhignay labo low, dabeedna halkaasoo aanu cagaftiina mar labaad ku baahinay hawshaasi wado buuxinta dhammaan inta magaalada aynu ka gaarayno xurfaduhu way noo tirsan yihiin. Waa dhowr iyo labaatan god weeyaan oo xurfadood, dhowr iyo tobanka xurfadoodba waan dhammaystirayna haddii la yidhaahdo, oo ilaa axadda ayaanu ku gebagabaynaynaa insha allahu tacaala. Halkaas ayaan kasii wadaynaa, waxaana noo qorshaysan oo kale haddii la yidhaaho inaanu barnaamijyo fara badan heysta kale. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togba Jaale hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay in dhowaan dumarka ka ganacsada hilibka iyo khudaarta iyo caanuhu ay ku guuri doonaan siriimada casriga ee dhowaan loo dhisay, waxaana uu sheegay inay iyagu u qorsheeyeen sidii ay dumarka siriimadu ugu guuri lahaayeen siriimada casriga ee dhowaan loo dhisay ayaa waxa uu iftiimiyey sida tan: waxaana noo qorsheysan oo kale haddii la yidhaaho inaanu barnaamijyo fara badan oo hadday wada banayn tahay iyo hadday tahay nadaafada qaybaheega kala duwan iyo haddii sariimadii oo aan ku celinno dumarkii haddii alla ydhaha sariimadii cusbeed oo dhammaatay oo wax yaroo xaalxaal uun u hadheen oo dumarkii dib aan ugu celinno ayaa iyadana haddii alla weyga soo socda haddii alla ydhaha noo fuli doonto oo noo qorshaysan kawaankii cusbaa isagana sidii loogu guuri lahaa, gacanta lagu hayaa isagana labadii qol laba qol oo midna dumarku ku nasan doonaan haddii la yidhaahdo qol waashmaanka ayaa jiinka saarkii u dhimayay kawaankii cusbaa. Inta kale waa intii meeshii dhiigga xoolaha lagu qalay marmar baa la dhigay. Inta kale ciidda dhulka ciideedka dhoobayda ana sariimadii cusbeed iyadoo galbeedku waa gabagabo haddii la yidhaahdo hawlihii mashaariicdii sanadkii hore soo socotay haddii la yidhaahdo wiigagan soo socda ayaan haddii la yidhaahdo degmada hoobid maamulka degmadu la wareegi doonaa hawshu saasay u socotaa. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabile.